shaqadan saakin nooguma horeeyeen shaqadan waxay socotay ilaa iyo waqti waxaan la sameynayay wadooyinkii magaalada wareega magaalada ahayd oo Ring Road loo oran jiray baa la sameynaynay wadooyinkaasi meelo badan bay mareen wadooyin badan bay isku xireen dhinaca laamiga gaalkacyo baanu ka bilownay waxaanu sii marinay togaanu ka gudbinay waxaanu tagnay jidkii soddonka waa ka gudbinay alxaasil hadar waxaanu geynay meesha la yiraahdo jidka hadda la wada ee naxum baan dhinaca xaggaa ka geynay dhinaca kalena waan soo kaxaynay waxaanu u wadnaa inaanu gaarsiino insha allah biidnillaahi alkariim dhinaca laamiga waqooyi aada inaanu gaarsiinano iyadana jecelnahay meel dhexe marka ay maraysana waxaanu ka qabannay waddo soddon ah waddadaasi waxay aadaa dhinaca wasaaradaha baanu geynay halkaas waxaa ka jiray dhismayaal badan oo ka dhisnaayo dad u dhisnaa wixii haatan cabir ku galay waddadaas awal wixii ay ahayd wixii ka dheeraha oo ku kordhay ayaan waxaan u qaybinay labada dhinac insha allah waddadaasi waa waddada rasmiga ah ee qofka raba garowe dhinacyadeeda iyo afarteeda kona inuu maro waddada loogu talagalay inuu ku wada maro hadda inta ay garow joogto wey insha allah waddadaas saasay tahay shaqadaanu ka wadnayna waa nooc ah runtii waa shaqo fiican wadooyinkaasina waxay haddana bays u noqonayaan wadooyinka kale ee magaalada tambalenada ka baxaya waa meesha ka wada farcami lahaayeen meelaha aan wadooyinka horey uga gaarsiisnayn oo bayska u ahaa sidaad la socotaanna waqtigan haddeera la joogo waxaa la bilaabay maadaama master blankii magaalada uu soo dhammaaday muddo soddon sano ah master blankii loogu talagalay garowe inay lagu sii maamulo oo loo sii sameeyo ayay qeybtii ugu horreysay ka tahay shaqadaa laga wadaa shaqadaas waa taasoo saakeena guryaheedii iyo dhismayaasheedii qeybo ka mid ah annagoo doonayna waa idinka noogu yimi shaqadaani waa shaqo degmada waddo oo guddoomiye ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenku wado xogayo wado waa xawlaha guud waaxda dhulka iyo hawlaha guud ku jirto waa shaqooyinka noo qorshaysan sanadka 2021 inay qabsoonto inta badan bay ka mid tahay rotinkaas shaqadaas ahayd waddadaasina saasay tahayna waana waddada aan u aragno inay ka faa'iido badan tahay waddooyinka kale oo dhan qofkii nasiib u yeeshay in waddadaasi boos uu ku leeyahayna hadda waddadaasi waa tii garowa koobaysay garowa kama maqna qofka noocaas sababtoa meesha uu taagan yahay dhinac walbaba waa lagaga imaanayaa oo garowa meesha laga rabo waddadii loogu marayay iyo wareegeedii weeye bulshada waxaanu leenahay marka waddadaas qiimaha noocaasa bay leedahay aada bay u qiimo badan tahay waxaanu bulshada furaynaa ama ku boorinaynaa inay ilaashadaaniin waddooyinka waddadaasi waa ay ka macluumaad badan tahay waddooyinkeenna hore waa garowa oo kooban oo socota oo iridkaaga la keenay waxay inoo kaga baahan tahay dhammaanteen inaynu saarno mas-uuliyad gaarina inagaaga inaan lagu soo durkin waa reeban tahay inaan balbalooyin iyo qashin iyo qurunkii hore la barta la-aan laga dhisin in laga dhisaa waa ka reeban tahay de waddooyinkaas waxaa la rabaa in la wada ilaaliyo sida haatan muhiimadda iyo doorka ay leedahay aada u aragtaanina loo ilaaliyo inahaasay ahayd waddadaas iyo muhiimadeedu